ahlu jannahu buu rasuulku yidhi markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa waxaa la odhanayaa ahluljannow maanta laga bilaaba waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn shabaabnimo aan gabow dambe lahayn nicmad aan dhibaato dambe lahayn caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa ayna dunya xadiis buu nebigu ka sheekeeyey ibnu mascuud uu wariyey yaa adnaa ahla aljannati manzila jannada dadka galaya ka ugu darajo yar buu nebigu maalin ka sheekeeyey wuxuu yidhi waa nin ka soo baxaya jannada buu nebigu yidhi jannadu ka soo baxaya gurguurad buu kaga soo baxayaa albaabkii jannadu ilaahay buu hor imanayaa ilaahay baa odhanayaa cabdii addoonkaygiyow orodoo jannada gal waa taase albaabkii jannadu imanayaa indhihiisii baa looga dhigayaa jannadii inay buuxsantay markaasuu noqonayaa yaa rabbi jannadaad gal igu tiri way buuxdaa meelaan ka dega ma haysto markaasuu ilaahay odhanayaa ma buuxday orodoo noqo gal haddana uu imanayaa mar labaad mar saddexaad markii afraad baa ilaahay odhanayaa orodoo jannada gal oo teg oo gal jannada adduunyadii iyo 10 baad leedahay keligaas adduunyadii eemis 10 waa saaxada arlada weeyaan ama waxa jannada yaala adduunyada ma yaaliin adduunyada maxaa yaala markaasuu odhanayaa ataskharu bii ilaahu ma igu dheeldheelaysaa aw tadxaku bii mise waad igu qoslaysaa adigaaba boqorkiye maskaxdiisay ka dhaadhacayn arrintaas adduunyadii iyo 10 baa lagu siiyey soco imaam qurtubi kitaabu tadkira wuxuu ku sheegay ninkaasi madaxweyne marka dawlad loo magacaabo koormeer buu sameeyaa dalkoo dhan buu soo maraa gobollada tuulooyinka distrigyadaas meel kastuu soo maraa wasaaradaha ninkaasi wuxuu yidhi halkanuu ka bilaabayaa jannadiisii halkanuu ka bilaabayaa ilaa dhinaca kale uu ku soo wareegayo meesha uu mar marana mar labaad isha ku qaban maaye safarkaa wuxuu ka qaadanayaa 1000 sannadood imise sano 1000 sannadood fayaatii wuxuu imanayaa albaabkii jannadu isa soo taagayaa xawralcayntiisii baa ka hor imanaysa tanduru ilayhi wa yanduru ilayha buu ibnu cabbaas way eegi eegmadoo keliya ayaa qaadanaysa buu 40 sannadood imse sanaad dalka joogtaan annadra fad tucaaniquhu wa yucaaniquhaa uu ku boodayaa way ku soo boodaysaa way isku dhegayaan waalmucaanaqatu qadra 40 sana buu cabdullaahi ibnu cabbaas mucaanaqadoo keliya waxay saysanayaan 40 sannadood oo kale soconayaa maqsinkii cuntadu ay taallay buu fadhiisanayaa 700 sano uu cuntada cunayaa bas muddada u yar uu cuntada cuno waa 700 sano ayna dunya maxay tahay adduunyadu howralacaynta waan ka sheekayn lahayna kolley haweenkuna waa nala fadhiyaan bayaanka waa nala dhegaysanaya muxaadarada xaqoogana waan sheegaynaa cajiib nicmadaasaa ilaahay dadka mu'miniinta u diyaariyey yatuufu calayhi 10,000 khaadim buu nebigu yidhi ninka jannada galaya dadka jannada gale ugu jaga yara ugu faqiirsan ee ugu faqiir lama dhihi karee ugu jaga yar waxaa dushiisa dawaafaya buu nebigu yidhi 10,000 oo khaadim baa dul dawaafaya khaadimka kale arki maayo khaadimkan sharaabka iyo cuntada uu sida ku kale ma sido guryaha jannada buu nebigu yidhi sida guryahan adduunyada ma ahine sidaasay carshiga uga laalaadaan buu rasuulku yidhi asxaabtu way yaabeen yaa rasuulallah guryaha sideen u galaynaa wuxuu yidhi sida shimbiraad u duulaysaan aad u galaysaan buu yidhi cuntaada cunaysaan biyahaad cabbaysaan sindhe iyo kaadimidna noqoni maayaan cuntadu waxay isku beddelaysaa daacadaasoo ka udgoon miskiga sharaabku wuxuu isku beddelayaa dhididkaasoo isaguna miskiga ka udgoon ma dhimanayaan ma gaboobayaan ma daalayaan ma gaajoonayaan ma harraadayaan ma bukoonayaan calolxuma ma jirto qabyaalad ma jirto qabyaalad halkaa may socon ma jirayso wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin albaabka jannada markay joogaan 2 shayba waa laga dahirayaa hadday jidhkoogiina jannada intay gelin baa la beddelayaa laabtooda wixii ku jiray khilli iyo xasad iyo dabeecaddii xunayd iyo buqdigii iyo wixiina halkaasaa lagaga reebayaa laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama wax kala maqli maayaan salaama bay maqlayaan
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم نزلا من غفور سلام قولا من رب الرحيم دحدودنا والسلام ملائكتنا والسلام حق سلام كنا سلام با كيمنيس سلامتك كيمنيسا سلامتا waxay ka timidaan oranaya من الحي الذي لا يموت إلى العبد الذي لا يموت دينتي يا إيمانك إسلامنimadu waxay bini aadanka siinaysaa sifaadka Ilaahay kamida الأبد صفة الأبد ويلنا يقف بني آدم مركو جنة قال من الحي الذي لا يموت وحال أورنا السلام تلي وحي كتم دي إلهي إنه لهي عن دمنين وحي أول إمتي أدونك إلهي يسونا عن دمنين هديته له نعمة إلهي نو دياريي نعمة دا وحا كويلين وان هيسانا إيمان كان كوهلينا سلام نمدان كوهلينا هوين كنا إلهي وأون نعميي والنبي قال عليه الصلاة والسلام إذا المرأة أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة رقوا بالليلي وحيابها الجنة رقا اللوغو بلان قاضي وابلات كيه لكن دمركو وحيابها الجنة كوغلين وابا وحس كدبير ناكتك قبضة دمتابو النبي قولي هوين إذا دمت يدو ننكيكو راضي كيهي جنة يقشبو رسولكو الرسول حديث وحاو كيري دتك الدين دتك الصلاة كدا الباب بي جنة كليهين ليدا باب الصلاة دتك الصونك اللازمة الباب بي كليهين باب الريان ليدا دتك صدقات بحية الباب بي كليهين باب الصدقة ليدا دتك الجهاد كأودة الباب بي كليهين باب الجهاد ليدا أبو بكر بايري بأبي أنت وأمي يا رسول الله هو يدي يا بايبا وكوكو في دينه وكوكو فرني سيدي دا الباب الجنة لا دهي ننكقل يالله غيره مجربو مركز النبي يقول نعم وأرجو أن تكون منهم ها ويجي الرق سيدي دا الباب الجنة با لو غيره الأورانيو كان كسوغل ويجران رقا إناد كمي تايبا رجيب الرسول كده أبو بكر كليا كقلي ما يسيدي دا الباب وحلق ليس قبض الصالحة دا إذا المرأة صلت خمسها وصامت شهرها وأطاعت زوجها وحفظت فرجها هدي هوين يدمو النبي يقولي شنت وقتنا تكتو بشر رمضان أي صونتو فرجك جن حمانتك كدورستو نيكي جن أي أضيعدو سيدي دا الباب الجنة أي لا هاي أي كيد أنت كجساب رسولك سيدي دا الباب الجنة لا هاي أي كيد أنت كجساب رسولك هدي قبض لقاه لأفرتها عمل بشر رمضان أي صونتو شنت وقتيو إلى لسو حمانتو كدورسوناتو يزوج كيغوي أضيعدو أفرتها قبض لقاه لأبو رسولك يدي سيدي دا الباب الجنة أي لا هاي أي أبو بكر دمجوك سنة لقلي دون تقيامه والله ويدي النبي صحاب قبضه هو ويدي صحابياتكم هوينك مؤمناتك يا حور العين تمت كيف اللي بدن بالقويدي عائشة ويديس والنبي يقولي قبض مؤمنات يا حور العين تكف اللي بدن بويدي وحيتر محاك كف اللي بدني وهذا حور العين وإلهي بسميه النور بالله سميه وحو النبي يقولي بصلاتهن وصيامهن وطاعة أزواجهن وحيك كف اللي بتين حور العين تو هوينك مؤمناتكم حور العين waxay kaga fadli bateen soonka ay soomayaan salaada ay tukanayaan iragooga ay adeecayaan fadligiina iyo masabkiina diinta islaamku meel sarayna dhigtay ninbaa nabiga u yimid oo yidhi dadkayga qaraabadayda ayaa igu xaq mutaystay hor iyo raanba wuxuu nabigu yidhi hooyada haddana hooyada haddana hooyada haddana aabbaha buu rasuulku yidhi dhegayso gabadhayda muslimaday diinta islaamku hoos kumay dhigin xaqaagiina may qarine bal diinta islaamku xaqaagii kor bay u qaaday kor سيدنا عبد الله بن عمر بن إنو يمدي لعل هذا الحديث هو مرفوع ويان عبد الله بن عمر بو يمدين مركز سوري يا ابن عمر هو يدي يد الشيء أيان دكتيدا حاشك كوكيني انت الصوم ميل أيان دكتا كسو قاضي وان ضوافسيي عرفها أيان جيي حقيقي مقودي مسا مقودين وحكويري حقيقي كقول هايدود قد اسكداي مالكي أي يرانتا هذا كو حنبارسنيد مرض قيدك كو حنبارسنيد قيدك كدبعي أمة ليس إناد كسيبتي مالك كلي النحدينتي أي النحديبة أبالكيجي ما تسوع علم بوكي حقين والدهن حقين دين الإسلام قمال بكتير رساء أدوكونا اسكوحة قد بن ولا شيء مسلمة داي رقم بالله ده هاي دين بالله ده هاي إسلام باته هاي مؤمنات باته هاي وحد قد ديتا دتكي هوينكي إلهي الدويدن ورالك كغن نغضي وددو دي مريم بنت عمران كدايو آسيا بنت مزاحم كدايو فاطمة بنت محمد كدايو خديجة بنت خويلد كدايو دتكاسا الدنكن يا آخر كل باني
sida waxa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam haweenka ilaahay afar buu ka doortay buu nebigu yidhi afartaasna waa maxay waa maryan waa nebi ciise hooyadii waa aasiya weeyaan waa aasiya guriga fircoon bay iyay degganayd halka baydka guriga ninkaa rabbinimada sheegtay guriga dhexdiisa ilaahay ku caabuday aasiya faadumana waa ina muxammedo tacab iyo rafaadda waa u dulqaadatay adduunyadana way ka sahay qaadatay waa khadiijo oo qofkii u horreeyey diinta islaamka soo galay waa khadiija qofka ugu horreeyey oo diinta islaamka dhaqaalo ku bixiyana khadiija ahayd diinta islaamku meel sarayna dhigtay raabica ayaa la weyddiiye oo lagu yidhi raabicay haweenku imaamna ma noqdaan amiirana ma noqdaan maxay ku dhacda nebiyana ma noqdaan maxay ku dhacdaa la yidhi waxay tidhi gabadh xigmad lahaydoo afartaaba annaka unbaa dhallabay tidhi subxaan allah caqligu waa cajiib caqliga allah inoo hagaajiyo